إسلام مسلم وحمدية أركانتيو تيركيو قراءة شهادة فلي رسول ملك آخريو جنية آمنة عذاب كعاب ذيك لي أهان عد إيسو مارين أبان أمانا كو سيدا أيان كيجيو هدو أمو رنوان ربا حبا لنوان أركا ود إي إلوان هبا darar acashaydu bixi kob iyo arligaan ku guu rabow ma aqaan nidaas rabow waxaan ahay adoon dhoobi laga uumay ciid makhluuq eexliya adoon insaan eebliya adoon adoon kugu yiri ilaah kalbaan ahay iima badan qof baan ahay eedo badan ilowshuhu way astaan ilduufkuna way aqoon ibaa igu taal waswaas ka ula damacayga falan haddaanad ahayn qafuur chalil dambidaa fisiin abuur ba noqon adoon khasaariyo eedaynaar qiyaamuhu waa ayaan daraar ashtakooyin badan awlaadana aan la tirin anfaacina aan la tabin hadduu kun lahaa adduun markuu eber taagan yahay daraar arad baahsan yahay kulayl qorax ooman baa rabowna idlaynayse carshiga toddobada adoon harkiya idinkaaga helaa na keen rabbiyow agtood rabow jannadaada udug indhaan sawirkeeda hayn degaan maqalkeed akayn afkaar baan lagu cabbirin waxaa ku dhex nool ambiyo udgoonow nebi maxamed caliya abubakar sidiiq ansaartii madiina iyo asxaabtii baan rabaa inaan la jiroon arkee ada kareye rabow abaa jahal hay dhoweyn af iyo carab iyo qoraal tixdiyo arartaan ka dhaho hadday tahay sama adeeg ada rajo kaa qabaa fadliya ajir kaa filaa ammaan iyo baan iyo hodaa adduun iyo maalka guraa cidnaba kama sugo amaa qofkii ooyaan dartaa kulayl olol iyo cadaab jaxiima ilsaarahayn rabow iga keen ilmada idaa jaa iyo watiin kolkaan raxmaan akhriyo rabow iga keen ilmada kolkaan eegmada dhulkiyo abuurtiyo dheehda buur cir iyo uunkaagan dadan ebow labadii i bilay aabbiyo hooyadii i dhalay siday amba ii kursheen rabow adna iigu dhowr daraar weeyaan ifkuye jaliil ha i oofsanuun anuun weli gudin abaal axsaantay ii faleen haddaan ambadoon mugdiga kulluma oogli ii habeen rabow ii daar ilays iftiin iyo noor cilmiya haddaan daldalaal adduun ugbaad iyo moodo abid ormada shaydaanku wado qaraabiya moodo ehel ogaan ma ahee rabow albaabka hanuunku jiro abbaar igu soo hadee falkayga ikhlaas ku dayr caqiidiya diin ku ood rabow iga dhowr.